xaalad daganahashoon caga badan ku taagneyn ayaa saaka laga soo warinaya magaalada laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada halkaas dhowrkii saaci lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaaladii ugu qaraaraa toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka oo bilowday barqanimadii shalay waxa uu soo gaaray ilaa xali xili dambe dhinacyada halkaa ku dagaalamaya ee kale ah ciidanka maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee s a c waxaa soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimashyo dhaawac sida ay ku heshay xogta shabeelle weerarkii shalay waxaa soo qaaday milatariga somalilan oo ka war helay in ciidamada dadka deegaanku ay doonayaan inay weeraraan deegaanka maraaga oo ay fariisimo ku leeyihiin milatariga maamulka somalilan dagaalka halkaasi ka dhacay waxaa dhinacyada soo kala gaaray khasaare xooggan in ka badan labaatan ruux oo ah dhinacyada dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalkaas sidoo kale khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa iyana la sheegayaa inay weli daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay dagaalkaa la midow aado culus waxa uu ka dhacay kontaroolka maraaga oo isku xira magaalooyinka laascaano iyo garowe toddoba bilood oo xiriira waxaa halkaa isku harfadhiyay ciidanka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka sidoo kale barqanimadii shalay ayaa dagaal culus isla wuxauu ka dhacay tuulo lagu magacaabo samakaab waxaana tuuladan ay dhinaca bari kaga beegan tahay magaalada laascaanood waxaana wararku ay sheegayaan in tuulada aasiya deegaanada hoos yimaada oo ay gacanta ku hayeen milatariga somalilan ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka ورال لا حقيقية وحي يان ان أجا تولد سماكاب حد اي غعان تاك اوجر تو عيدا مادا ددك ديگان كا حالك ورر كلا او صوب ان عيدا مادا ددك ديگان كا اي سي سي اي حالي حيلي دم بيكا صوب بحيان اغا سي حالا اهمد لكن دينا عيدا وحي كلا هلا يان قرمد دوان somalilan wasiir e u hadlay oo si kooban oga hadlay dhacdadan wuxuu sheegay in lasoo weeraray ciidankooda jooga aaga maraaga iyo tuulada samakaab isagoo sheegay inay iska difaaceen laakiin ciidamada dadka deegaanka saraakiil u hadlay dhinacooda waxay sheegeen inay ka war heleen in ciidamada somalilan ay doonayaan inay weeraraan buurta taangiga iyo buurta sayid halkaasoo laga ilaaliyo ama laga difaaco magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidoo kale tiro madaafiica ayaa shalay waxay ku dhaceen gudaha magaalada laascaanood taasoo la aaminsan yahay inay khasaarada raydka kasoo gaartay aada u kooban tahay maadaama mar horeba halkaasi ay iskaga qaxeen dadkii ku noolaa ku dooro xirmada bilaha nlimited-ka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban kusuba shani toban dolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay io dahab koor nomberka xidig hal ibir hal afargees